ololahan iska waxa uu qabsa ah ee wax looga qabanayay dooxa dhagax jibis oo ah dooxa ugu weyn magaalada Baladweyn ka oo biyaha ka soo rogmada buuraha ku hareereysan Baladweyn ay ka galaan wabiga Shabeelle ee dhaxmara magaalada Baladweyn sidoo kale ay ka soo baxaan biyaha ugu badan xilliga uu wabiga sameeynayo fatahaada saameynna ada ku reebo xaafada Kooshin iyo waliba xaafada Hawataako ee magaalada Baladweyn ololahan ayaa waxa fulinayay ururka wacyigelinta iyo horumarinta bulshada gobolka Hiiraan oo kaashanayo bulshada xaafada Hawataako gaar ahaan laanta dhagax jibis ee magaalada Baladweyne xubnaha ururka wacyigelinta iyo horumarinta bulshada gobolka Hiiraan isla markaana wata cagaf cagafta loo garan og yahay baalada kana saarayo dooxa dhirta ka baxday iyo waliba qashinka arada iyo waliba geedaha ka baxa dooxa dhinacyadiisa gudoomiyaha ururka wacyigelinta iyo horumarinta bulshada gobolka Hiiraan Cabdirashiid Faarax Cabdi oo loo garan og yahay dhagacaleyn iyo waliba Cabdinaasir Daahir Cilmi oo ka mid ah xubnaha sarsare ee ururka wacyigelinta iyo horumarinta bulshada gobolka Hiiraan ayaa waxa ay si wada jir ah faahfaahin ugu bixiyeen hawshan ka socota dooxa iyo waliba waxyaabaha ku dhaliyay inay wax ka qabtaan dooxan saameynta adag ku leh magaalada Baladweyne kiligii dhagax jibis ee xaafada Ishag ee Nuur Xawaad ee run ahaantii maanta waxa ka wadnaa ururka wacyigelinta iyo bulshada gobolka Hiiraan waxa ka wadaa hawl xayaata carab bixin ah oo lagu carab bixinayo qashinkan lagu qaadayo kadib xayaata markii xusi nooga imaaday ee dadka ku dhaqan xaafada Ishag ee Nuur Xawaad run ahaantii kiligan waxaan dareemi karnaa markii uu imaatay biyibaxad ama fatahaad imaato saameynta uu leeyahay waa u jeedin maanta waxa geedo dhex yaallo waa u jeedin baabihii biyihii bulaacadihii xag nadaafad iyo xag caafimaadna sidoo kale aad ay ugu liidataa run ahaantii maanta anagoo ka duulayna Ishag ee howlaha isxilxaqaan inaan maanta waxaan diyaar u nahay inaan ka bilaabno howlo shaqo kiligan caro badan ayaa xirtay qashin badan ayaa xiray wasaq badan ayaa xirtay waxaan marka ay kow noo tahay ama shaqadu ay tahay shaqadii noogu ballaarneed oo aan u sameyno ka keli ahaan ama keliyaasha magaalada guud ahaan haddii aan keliyaasha qodonno oo webiga aan qodonno waxaa noo soo baxaa insha allahu tacaala inaan yaraato ama hoos u dhac ku yimaado mar walba fatahaadii ama biyihii ku dhufa jira magaalada taas oo aan ka dhalinyar ahaan ama ka urur ahaan si contribution ama isxilqaana aan ku bilaabahayna shaqadan taagan oo ayaantan baa soo wadnay qaar ka mid ah bulshada magaalada Baladweyne oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa soo dhaweeyey ololahan isxilqaanka ee wax looga qabanayo dooxan saameynta ku leh magaalada Baladweyne dhalinyarada markii magaalada joogtay ay isla soo garteen in ay ka shaqeeyaan dhibaatadii ee hooyooyinkood iyo walaalahood iyo ordadii iyo iskuulaadka ciyaar soo meesha wadada wax laga mareenka maraa waa qashinkii markii arkay dhibaatada ee biyaha fatahaadii qurunkii dhibaato bulaacadaha ka socda markay arkeen dhalinyaradu arkeen alxamdulilah ilaahay khayraad siiyay way ka dadaaleen alxamdulilah maanta way ka shaqeynayaan waa ta dhabarkayna ka shaqeynayaan magacayga waxaa la yiraahdaa Cali Jaamac Dhoodi maanta waxaan isugu soo baxnay bulshada xaafada Hawataako anagu ah markaan aragnay ururka dhalinyarada ee wacyigelinta bulshada reer Hiiraan markaan aragnay runtii aadan ugu faraxnay waxqabadkooda maanta maantana ugu mahorreyso maalin waxay jirtay ay yimideen ayagoo gacmahooda wax ku qaaday waa jirtay maantana waxaa ilaahay suurtageliyey in ayagoo cagaftoodii wato ururka wacyigelinta ee dhalinyarada ee gobolka Hiiraan ayagoo cagaftoodii wato iyo qalabkooda wato inay maanta noo yimideen dhinaca kale taliyaha saldhigga magaalada Baladweyne laba xidig leh Muuse Salaad Weheliye oo kormeer ku tagay goobta ay shaqada ka socotay ayaa fariin u diray dadka leh goobaha lagu dhaqo gawaarida ee ku ag yaalla agagaarka keliga maanta kormeerkeenu wuxuu ku saabsanaa laba arrin tan koowaad inaan dhiiri gelino garab istaagno sugno xaqiijino sidii ay u dhaqan geli lahayd arrinta nimanka dhalinyarada walaalaheena ay halka ka wadaan carabixinta geliga ah iyo qodobka labaad oo ah waxaad arkaysaan biyaha halkaas yaallo biyahaas uma ahan biyihii roobka waa biyo ay keeneen nimanka oo labaajooyinka ama baabuurta gaadiidka dhaqo oo aan lahayn yacni meelihii ay ku faydin lahaayeen meelihii ay ku faydi lahaayeen biyaha taasoo ah mid ka hor imaanayso nidaamka saxda ah oo waxaad arkaysaan biyahaas inuu kalarkoodu isbedelay waxa ka dhalan karana waa dareemi karnaa dhammaanteen yacni cudurradii ay ka dhalan karaan dadkii oo biyobaxadii iyo cudurradii ay reebtay ay halakeeyeen in haddana loogu sii daro in yacni meeshaas biyo yani labaajooyin loogu ay ka yimid loogu kaydiyaa waxay ahaanaysaa arrin yacni foolxun arrinkaasi aan u xakamayno xalna ugu helno ayuu kormeerkeeda qodobka labaad ahaay Nuur Maxamed Cali warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Baladweyne